كبيرني إجد إن وحنا سكرتار إن لبضي سنة قدم بيت وحنا إن حبيت كهيمن رايت كودا يوينكا وحنا كلام فرنا حتى أفريقيا أصلا كيبتا أفريقيا أقابل سنة ورادة دورة شدة ورادة أقابل سنة ورادة حتى مرك حتى عن إست عن يوين سكورتي عن قادرين حفيز ك عن عن عصي الجسنة نس سوماليا فدي سوماليا فدي وعهد أطر تمينا أو فوزيو أو جبر ولي حتى مرك الجغرافيا عن يو قبيل عن رئيس سومالنا وح أطر تمينا أفريقيا يونيون هيد ك أطر تمينا تعلن تيجي سومالي مثلا واللوجي ذا دون كنا معها مرك يتا سومالي سوق حذي معها أي وح كنا غي واللوجي dad kan af manihiin dad wax lagu sadaqaysto afrikaana sympathy ma shaqaysaa dad kursiga adraxmaan wuxuu dhahay kursigan iyo security council waxa ku soo helay sympathy afrika ma aha cadaanka cadaanka allah muqtay baa cadaanka ku yara ween karaano badir jilacsiin afrika sympathy waxa isku ma siiyey geography aan ku soo baxnay iyo dadaal aan ku soo baxnay sida la sheegay marka wax wanaag qaldan yiin yas boqolkii boqol ma aha wax kun maro sax karno oo si doqonimo ma nagu dhaafayaan oo midnimo la'aan ah iyo talal la'aan ah yas laakiin jamhuuriyad la qosay hay adduunka qosay aanahay maalin ku xun waa soo marnay maantana waa soo maantana waa joognaa marka doodan marka ah waliba ay rag Soomaaliyeen ku jiraan iyo dad ninkaan garigu space rag Soomaaliyeen ku jiraan waa inaan ka dhigno dood looga faa'iideynaa midnimada weeraan waa inaan ku qarcinayay inaan dhahno nimay hoosaar loo yeesaan koonfurteenaan dawladda Soomaaliya sa u yeesaan asriin waxa ma tiin waa ka weynahay inaan ka dhaadhicno u sheegno runta hadda wuxuu taagan yahay fila amid admish yaani abdid malahan garigu qaleeto space fura dadu wacyi galiya wax u baahan markii uu abdid noqdo u sheegno Soomaaliya sidii xataa 5 sano kor ma aha maanta isbedelka sidoo isbiirku ku socdo 5 sano soo socda Soomaaliya anigu waxa aaminsan wax kasta inuu hagaajiyo everything loo yaacdi la rasmi waa ka baxay afkaag anaha noora akode 5 sano soo socda inuu waxan bunno hagaagaan laakiin aniga waxa la yaabaa oo marmar xas dhaha adima waalan misada doqon marka arko laban inuu Soomaaliya oo isu faana I don't care magalla kayma warhaade adduunka waad ka dambeysaan every aspect of nolosha bin aadan kala fiiriyo Soomaali hadaan nahay in general including Djibouti aan keenan ugu dar we are the lowest of the low what are we talking about what? Who cares hadii aan ma taqaana shan sano ka hor meeshii aan fadhida aad the bar came a little bit higher than the way it was yes abowe Soomaaliya school kama jiro free ah waxbarasho fariiq kama jirto I don't care ama ki imo hadda markaan Soomaaliya dadba oo anii Somalilander Somaliland naftirkeeda kama jirto waxbarasho fariiq oo kono to kono ay ilmi haystaan caafimaad fariiq kama jiro biyo nadiif ah malaha en ma taqaana jidad lagu soconaayo malaha waa boholo magaalo walbo hade war faamka iska dhaaf waa idan baryayay walaalahayga Soomaaliyeedo ragga Soomaaliyeedo wax aad ku faantaan ma haysaan saaka subax walba Soomaal Soomaali ay deganta dad isku dilay bar maxay isku dilayaan dadkaas subax walba waa ugu baryo qof Soomaaliya qof kale qorti ka goynooya why what has that person done to you muxuu ku geystay nin reebaadiyaha nin kale reebaadiyaha dilay nin maskiin oo shaqeysanaya loo imaanaya qorta laga goyn it's like we live in the maalda 1800s ka inaan ku noolnaa camal ka soo tag qurbaha imo ilmahani meel laga istaagalaahay way isturiyeynayaan way isdilayaan aksi koodan ba ever ka dhigay you cannot even go a graduation or a party or anywhere ima Soomaali ishaystaan isceebanayaan Look at what's happening in Minnesota. People are stealing money from the government that was feeding them. Marka wax aan ku faano ma lihin Soomaaliye. Halka maxaa? La, ariga solution ka guddiga. Solution ka waa qabyaalada iska daa adigu qabyaalada. And then you will speak. Aniga waxa idin sheegaya. Madaxa hoos u dhiga. Do as much good as possible as you personally can do. Marka aniga hoosha gurigaaga ka soo adko. community adiga aad degantahay kasoo adko neighborhood kaas kore ka adko aniga marka farxiin community aan soo xoreeraya marka taas waaye waa maasanta every single nano mesha fati gurigaaga soo xore xaafada kugu xigta xore ee community aad degantahay xore xarta marka ma aha in aad banaanka wareegi karto maskaxda ka xore lacagta iska xoreya aqliga iska xore wax barashada iska xoreya then go build tuulooyinka aad ka timaadeen ceelal masaajido iyo maxaa laha isbitaalo iyo iskuulo umada Soomaaliga deegaanka qabiilkaaga dego kasoo shaqey Soomaali markaas isku imaan doon thank you aniga waxaan deegaanka qabiilkayga dego waa Minnesota I'm in Minnesota no no maxa ku dhalatay waa uga maxa ku dhashay waa qabiilka naga qalay fiiri Minnesota Minnesota ma ku dhalatay adiga dibaacada waa qaxay naga dhaca ciyaarta deeg farxiyo fiiri this is the problem either you trolling or you waxaan ku sheegay kor u ka marayaa
You're not understanding. Had that trolling No, I am in a part of Minnesota the Minnesota community. I am not a part of the Minnesota community. فرحية بليز رجع وحين أضرب نغبر وح بليز نغبر ماشي وين نقول دمين she's spot on وح كل هذا it's not one place سومالي يا سومالي يعني يا تشبوتي يا ملكستين سومالي تقنا وهذا نقول دمين you are animals sort yourselves out أي كل هذا هذا قرر من السوت كارلسا we don't give a shit تشبوتي سومالي واحد حسنا لا نخطط لندن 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 أنا أقول لندن بنشوغا we have the same problem. The prisons are full of Somali boys. واحد من دي استرية واحد إنما دي Somali أيبي وطان drugs أيبي نيس You know what? One thing I will give you, you pointed out a big problem. I don't care about my arkin. What are the Al-Shabaab Afghanistan ban haista? And this is your spot on. Man, what are you doing? I'm glad you've seen that. لكن سمر كذا هبر قليل يا هبر قليل يا هوية. ولي واحد كجرتها هوية ولقتها. إما كرول كعجب الجوجو يمي. إسقامس ما رح أنت هوس إيج. من صوت محوه. رول كأنه ما كهذا له معناه من صوت محوه لين أبا. رول كأني من صوت يملك ولا كلنا بيتلا ده. مالك استوى قرط بس كجوجو يصير. إذا سمعت مع أمريكا الجوجو. أو لبنا نو لبنا قلقنا you will still cut your heads off أنا در سوماليا أنا كهلنا أملينا هاي سوماليا دباتنا كجيرتا فرحي مركز فرحي وعكب الله ذفيري ليش وحد هذه رود ملحن وحبرش فرحي نحن ينام كذا نما مقلة this is the problem where لبنا دبا إنا نقول كل دعنا until you listen to us let me tell you something أديك قايس وما كهذا يسوق فينا كامو طب إسكافر يسوق ده يسوق ما كاس أديك أنا saadad ka adigu guftir hadii ka rebaro you took waxa aan sheegay dan anis hal eray baad ka soo minnesota somali ba kuno somalida kuno they should sort themselves ku somalia kuno they should sort themselves aniga iyo aniga nooma taala somalia dibka yaalo dadka kuno le u taala maxa aniga sameyn karnaa anaga somali waxaan sameyn karnaa waa caawin karnaa walaalaheen dadkaas umada somalido hadaan wax ku dhaano waxa san ku caawin karnaa kuma caawin karnaa ina haween iyo maalin aan soo fariisano speaking in mahalla high space and mission safari sano rerkayga rerkaga ka ficna magaalada ka ficneed tuulada sheegaysid aad ku faanaysid adiga by the way oo Minnesota ila joogo maxay ku sheegaysa what good is it for you salaam ku diina adiga tuulada aad ku faanaysid muda saarte salaam ku diina I don't want to say anything. هرجيس وده ملهم مقدسه ملهم and we have no public health واحد هذي we have no public school and ملهين واحد برشو أنا يا مركا when you say that your subject is Somalia because Minneapolis وده في عنو ولا ده صوتا and public إنه ولا ده وقت مركا أنا مراكنا جوجا لكن أنا يا مراكنا ما هلايو I'm not speaking English أنا واحد قال في Somali Somali واحد لينا Somali وده كله فيري سومالي ومدودينو جيبوتيان ومدودينو جيبوتي سومالي جوكتا إتوبي سومالي جوكتا مدودينو هذا شو قاعد شو عايش اللي جيسي ده أنك سومالي كهذا وطن سومالي كو إكو مركا من إسنابروس إنتا نقدر نفتو سومالي محاحلة شو عايش التاسعين كجواب تاس سومالي محاحلة أي متى قانا؟ سومالي أنا حلها كوشكا سوماليا سومالي بقولي أمد سومالي. ما أنا أمد سومالي مرة بو أنا ود سومالي كي ماضي ود أنا هاي. هذا كلامي ما هلا يعني. ورهاني أنا قاعد أتكلم على ذي حربتي. I'm speaking for myself. No no no.
مركا ماشاس هبيسين ومدى صوماليات او ضحو قبطين انا اسمي دان لاس توك ابا اغاثي انت كل انتباها نعنا عذين اي انا ايقفي عنيو ابهي ابها كفي عنايو تولدين اتولد نان اوف يو تولدين هل تولد انتين هذا ماشي جوكتو قري نين تولد اقيم هذي وما طوب اكو اختير صنعيو لهم جرتو اسبتال فري سكول نايس رود او قرنطو يبيو فريا the very bare minimum ummad islaamka inay ku soo ay ku noolaadaan looga baahiyo so do adigoo dhooqad dhex degan bulbul dhex degan la taqaana in isbitaal haysan islaanta haday folato don't come here dadka u faa okay and waxa raba fiir gurigur iyo su'aal marka meesha ay soo baxday and farxiyo si sheegtay gade ka imaatay jubaland ka imaatay and somalia duu federal puntland ka dhisatay somalia ma sheegay markaas ma jubaland okay adima bi sheegin do ma sheegin do okay hay wa karal gilna sorry wa ku ugu daramba so what okay me sorry another sorry come down fere no chama example chama aw hisa fere ku la weeyahay abo macaane adigu ina may u kaadi may ralqo may ralqo okay guri guri istaqa stupid kaas wuxuu ii sheegtaa ku sheega qabila ku yahay ku raacina adi iska hadal speak ma guri guri hada guri guri ka hadlaano may guri guri ka hadla adiga محمد قيس ma soo maray محمد قيس istubada oo habar gidira asan ka hadlaa okay scenario wi sheegay istubada let's talk about you محمد قيس waa dara ama yes okay محمد قيس habar gidira adiga محمد you yourself okay good wuxuu ila imaaday horta niyo ninka way waalay aniga firiya aniga ka soo qaad qabiil kala ahay محمد قيس waa istubada gal mudug oo koronto laane gal mudug oo wax barasho laane gal mudug qayb ka mid ah alshabaab haystaan gal mudug een wabiye leedahay lacalaya markii wabiga uu soo buuxiyo daada qaada markii abaarta dhacdo gaajo qabta galmudugtaas asagoo kasoo jeeda maxamed qays oo wuxuu taagayaa this guy and hebel iyo and gariguriyo kale oo ninkaas ka laan dheeraa oo wallahi waa maartu waa tuug waa kan markaasa waxa markaas gariguri uliba maxamed qays wuxuu taagayaa niyo hofir gariguriyo Soomaaliland nabad ay ku taaroon keer deegaankaaga soo xoreyso and meeshaada soo nabadeeyso meeshaada ee wubiga ka difaaco meeshaada abaaraha ka difaaco horta meeshaada wax ka dhiso ee dabaqna tusi gobolkaaga hotel aniga marka xukiimada galmudugna Soomaaliland ma gaarto waran horta dabaqii hotel because you what has happened has nothing to do with each other wallahi I just applied scenario that we did say and I'm going to say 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 aalo banka qodani magaaladan ka dhashay dadan biyo waraabiya and I'm not even saying this is right it's not enough I demand this is not enough to the point that dadka
I did something. I know my personal. It doesn't matter. Talk about it. I do what I want to do. Maybe. Talk about it. Like this. Get out. That's the hammer. Every day you're sitting here, you're recording people. You are doing nothing for those people. All you do is You are just all talk, no action. Do some action and show us. Gedan ka hadlay naas. If you want to talk about action. You are all talk, no action. Nana, you are a measure of the what are umad Somali? You never got a doctor. Doctor Kulaha, what kind of doctor is he exactly? لكن القصة وحقه بعد مريحان كمتقانة مركز دولة دي صومالي وحقه قوان ويسا الليس أفاري ميسا بستين حوله هذا إيا وحي هذا إيكوكا لقود بسلام from one side to other side أبيك قبيل كانوا بحيسا ميه بالله سبحانه أي listen ما يرالي قلنا كبحنا مريحان كالواطع something hilarious something hilarious دكتور قيس بريكي دويد مقالنا إيسا أريتي كده عيسا لا سعادات أيا فوزي باركريد جريني دكتورز بوكس مركزو قيس بو ودقيستي الله الله Okay, guys, we need you as a Somali nation. We need you. Go up to Las Anod and, you know, treat the wounded. Could the وحاجري هذا أكتين the recently and وحقد عي أروس هذا أكتين the last عناد ويل تقال كي جو جعد كسر عمره البهنتاع أو إن دلا أو وجهن قرحك قوي أو حمية ما كلوس حلها هلا عبا كود عما قال ويل كاس أروس كيسا and ده كيسو شر كري يقف كي قانو وجهه أنا وحنا دكتور عرضه في كت قصي ICU يعني مسؤول كأها ويل كاسنا and ده أنا إلى هاي أرتب بحث كله كان كيو كم إذا نط معركة فيري أنت لاس عنا ديا لو كفتمين اسمع والله this is والله top secret أنا كهالي ويلكاس أروساي حد لاس عنا تك أروساي he was my patient أو والله يا مركا وحبنا يعني ماركينو لكن فيري أنت على قهلو على قد ضوض واحد سكوهن تذكر
عرفت اني هذا قبران فرحية مركان داي ويكتميسي مريحان ماهي وحا وحا كذلك سوبودة مركان وحا المصعدة لكن لا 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 ديت عديقة ما يقصوا لبعت تدك ويسي فرحية كلا عاسك ما كوي كويسين أدور علي لا إيه أبو شو أبو فرحتك عن نفسي مريحان يعني عشان انت كويري أنا لسوبودة فرحية وطري نعم ما قايس لفتي ساعة بدل ما دقي سنية نعم بدل ما دقي سنية أي أي قر إن بدل ما دقي سنية هذا قفك بنان مقا حقي سالة سيادة دكتور قايس ساعة لفتي ساعة ما هاين سلا سلوير رو إما كمرلو هتدتكو عن great full way بعد التريشن يتن يتن وكلية فوس غازون تسوبو دي إن أدر كان وكيد مركار نيكان لفتي ساعة لدافو دكتور كفرها لغا قادو لكن هذا لكن غريغريو ما قال اني كان برغد روحات كربتني ما انت دبا ليريني نو انا وحن اسبيدني ليري ادور عليه وحن اسبيدني دكتور قيس as a professional doctor ما كراساري كرا مركو شقده كو جيرو and his bias يو the ethics doctor بكانكي عن داوينا يو جورس. That's my result. نتيجة ذي القيمة. السلام عليكم. I have a question for you. How can we prove that? هذا الكلام جاوب تيجي ليش إشارس؟ قرر قرر إنه على مرك لفتني ونكلم مك هذا وحوى سيريس اللي جيش مو يوحد قوته. هذه مقصدنا على هذا بدي قيس وحنا قلنا سأل دبلوه رعدت والدوية أردن مرك هو أي قبيل كذي دبلوه فيريا. marka wax reer hebel haday wax ku dhaceen ninka waxa noqonaysa baaritaan aan ugu sameeyo marka adiga laftaadu ka ilaali oo de hawshu way badanaysa markaas moogta marka imka waxa weeye de hadii la yiraahdo halka war hadii la yiraahdo askar Soomaaliya waqtiga laftooda meesha la keenay haduu ka soo horjeeday oo kale laftooda dib loo baareen wax ku dhaceen marka hawlaha u kaadi ninka de professional case yara ilaali adiga hadii kale cases baa ku furmaye It sounds like adina case ku sufurti darta anaga case ku maana furayni we were just joking farxiya maay aliga ku furay case kan ina case la ku furista astaghfirullah horti baasho waxa ku qoraxantahay markii oo marna ay farxiyo ku difaacays marna oo wani ku difaac firi Soomaali qabiil kadu ay taas firi war wallahi isaaqna waa daweey waligeen isaaqna oo maarti professional kayga uba tan laakiin qayso ma weydiisay su'aash cid ee ma qoreen may wallahi firi اما وشو تويش كابتن كابتن وي اساس وكابتنون احمد فيري احمد ما احمد حقايب ان هذا ليك هذا خير احمد ان وباهنتنا وليبا وحا كويري فيري مركز وحا اير سومالي وحا لا جيري سومالان بوكانكينا وانك اروسي تا مركا اوتوماتيكلي وحا شيغي حتى قفكي سياسه اهان اس كسورجيني ان انان او فيرين بيكوز ان حرفتي دو دكتورنيمو qof ka bukaan kaan siyaasadu waxba kaba gelin especially xataa barku soo jeedo waa ka galeen laakiin markii uu kooma ku jiro markii uu duruf hayso this is not marka politics marka this is what your job shaqada waa hada Gregory Soomaaliya waxaan ka sheegay Gregory he can either be inuu ituro because Soomaaliya wax ka sheegay ama inuu dhaho ninkan I'm gonna be fair to him and that's why I'm ka sheegay ayu waliba ku sii garanayo xasoona joojinay war ka turniyo meesha ka saar okay marka horta diwaanada isfahna horta madde marka horaba naceeb gooni naga ma jireeyo xifaalta yar aan naga dhaxdhahay Soomaali isma naceeb moqtay war isaaqa markay qabteen ulbaantaa ay qabteen way soo duubeen in aan baashaan adeer Allahay mid ku dhahay wax libaankii Puntland aha way soo duubeen moodintay ma dhintay maanta waa may wonoodiye en sida asal lamid ahna ninki odagaana en Faisal Botana te ahli durudahay te ama ahliga nabadon hebel iyo garad hebel moodin timaantii wili wonuri nimayo we don't actually hate deep down Soomaali markana dad we are confused siyaasada isku haysana saax u kala adduunku aragnaa kul duwanahay waxa isku haysana laakiin we don't actually run markana 91 ki siyaad barlaatani ku sano maray xaan Soomaaliin
والله فيديو حجر عبد قيديد ومرحانك بيسيراي ورق ورق شيطانك شيطانك عمارتي والا مركا هورتو نميهو وحبا هرنتا مركا لغا هدلو انا وخا ما عقابا نو سوتا نمعان لسي اسكو لوقاد اسكو اف اسكو دقد اسكو لبلبا ديب سوماليا ما هي نينكي قد قرو اسيغي داي موغتاي حدي اد الهي واخا شيختنا وا اف صلاح كو دق هدا ارين او سي ترمانايا موغت انا نينكي مركا نميهو دغيستا واخ ما جيران وحان واقفتن مركاسن وا سيريس كن قكرتا وا اسكو مرا لغا دوبي كرا لكن gabadhan saara hada aan inna weeyahay waxa ay dhigtay ninkii majartanka way amaantay Cabdirsaaq saaxibtay saara waxa ku dhacay Cabdirsaaq ee waa nin wadani laakiin hadii qabiil la fiiriyo majartani isaaq islaayay hawii isaaq wuligiin isma dilin wuligiin isma dagaal laakiin aniga weey waxa dhacay qays waa problem Soomaaliya in Cabdirsaaq waa madaxweena Soomaaliya mustaqbalka that's your problem waa inta ma qabiil problem you are qabiil Look, Soomaalida qofkaan haduu ku jecelay qulay ku majecelay haduu ku jecelayna qabiil muhiim ah ma qoda minis marka qabyaaladani qabiilkan isku dagaalayo is not the only thing wax ka weyn ona maybe qaar kamid fahmi karaan qaar kamid fahmi karin ayaa naga dhaxeeya qabiilkan xataa inaa isaaq ahay inaa hawiya inaa daarad ahay wax ka weyn baa naga dhaxeeya that's not enough explanation our genetics our identical looks our morphology our phenotype our culture macuusta canjeerada Soomaali Soomaali wa Soomaali niyo wax kale lagu sharxabalay assalamu alaykum aniga marka dhahay Cabsaaq iyo helis maahan Cabsaaq ina naxba Cabsaaq waariga dhahay madaxweena Soomaali u dooran laha Cabsaaq ma gaaro waaniga dhah ta marka walaashii saaray yar aan noqoto laakiin absolutely waxa naga dhaxay wax ka weyn waxa isku dagaalsanahay hadda laakiin aniga al shabaab waa ina horta meel isku saaro kadib dadka al shabaab laanta ah isku conversation aan qoreyna we can have a coffee together inta al shabaab la dagaalamay marka yaa lagu qoslin Gregory ha nagu qoslin al shabaab ma ahan forever wax ah al shabaab waa limited waa iska saareyna al shabaab na mar turufta nagu qalifeen ma ahan ina ka dhigto usual maxalla waa ka baxay salaam aleekum ee farxiyana waa ina soo saarta in Gregory way ka dhacday war farxi wa farxi daar ma soo saar war wa soo qaad laakiin war weyn ba ku hadashay wa sida loo baahan yahay weeyaan I agree with you Dr. Qais wa meeshan waxa uu soo galay inaan ku kabtano that's not or really seriousness that I'm and you know really deep in your heart ogtahay Dr. Qais da aniga wax xumaana madayda u qabo ma jirto wanaag ayaa la jeclaan lahaa no you like attention that's hadalkayga no hadalkan soo qoro waxa weeye on I want them to change the course la saariya in la bedelo I wish you are like Trump ugta waxa dhada Gregory I'm the only or sufi or twitterka or saske you know you like attention well I got it from my former president Donald Trump Gregory I hope these people do not know your real identity waxaan ku sheegaya digniin baan ku siinaya dadka I won't name any names but dadka qaar kooda xaqan ku jira maanta inoo xaqanka hadlayna they probably see next Hassan Sheikh Mohammed telefoon ku dhageysanaya hadaad meelaha u dhawaato lagu xidhaya so be careful what you say farxiya I support you 100% I have exactly the same fears for him. Who's going to arrest me? Sarah, who's going to arrest me? What? I'm telling you, there's people in here. I have inside information. They have tea with Hassan Sheikh Mohammed. So be careful what you say. I'm just warning you. You don't want to be arrested. But anyway. Wow, I'm so scared. Oh, my goodness. Then you will be. Or Lina laguma sinayo. Then you'll be scared. All the way from Ohio. Your real picture's not there. But I'm just telling you. I gave you warning as your sister. This. I said to you, watch your mouth. That's it. But anyway, I said, Farhia. I'm grilling a barbecue right now. Hold on. You know, Farhia. Barbecue.
I agree with you. Raga Somali Islam ayaaban. Sida ay u lahayeen xaq aanan haysta. I agree with you. Dulkiba uu ka bad. They have too much land. Waxba kama dhisanin. Sida qorti isaga goynayeen ay sufaaniyan. You have nothing to fear. Raga waa ka hadeen. There's nothing for you. Meeshii walaa ku dhacaya orda mid kastaaba oo daad yar xaalo gurigaaga yar dhiso xaqaas ka joog. Just stay safe. Iska kala fogaada dagaalka iska joojiya. Please, there's none of you better than the other. Qabiilana that sheegay seen, I don't see qabiila ku faanaysin. You don't have adduyadu waad ka hadeen. All of you, every qabiilatiin waad ka hadeen adduyadi. Madaxina focus, waxa la yidhi focus on your own, reerkaaga, xaafadaada, meelaha wax dhisa orodo. Bridges samayso, there's climate change, wadaada badan baa dhacaya, waxa u diyaar garooba cuntadiina, bridgeskiina, wadooyinkiina, guriyiina, waxa no more qorgoys, cidna ha u tagina, xagga haysu dhaafina, oodiina ooda, qof kastaba xagga, and then xagga aynu Ilaahay ka barino. Let's just pray. Ilaahay aan xagga ka barin, adduunyada ka hadhnaya, please, that's all we need to do. Qofna yaanu meeshan ka faanin, and Gregory, iska daa dadkan ha isku dirin walaalo. Qayso maanta wax wanaagsan baa tiri, you wanna fight Al-Shabaab, we fully support you with that. Either un dadka ka joojiyaan, les aayina, xagga, les, please, Ilaahay aanu barin hadaba. Aad baad u mahadsantiin. Wow, wow. ما شاء الله سارة. أنت سارة مسردون كل إحسان ما مرقى جريجوري واتو تروى الوحيدة يا بي. ونوم لين يا One second. بعسول دويل يا عبد الناصر. جريجوري. Sorry. Issues بعوم حنكة قبي. نتكا. مش عن نيروبيا. It's a pissing rain. Let me tell you. وإيمانا يا ودارنا يا وخوخبنا يا دنا وتجيا وصارنا قنا يا وذابي. وحكلو جنا. Somehow connections code ama korontada han noqoto ama internetka han noqoto clouds iyo waxa marka ay aragto bit fuzzy bay noqonaysa ma qan susceptible to clouds or maybe to rain no it depends on the carrier ka at software no carrier is not like mahalla electric shock iyo kugada way guban no that means they are like telbo ninkan software telefoon kimi kan in Nairobi hada waliga aragti thunder iyo mahalla yiraahda lightning iyo wax nuucaasa yeah, this marked a threatening thing or whatever marka roobku african plains ka soo uranaayo yaani waxaad seedahay adduunyo ma harin meeshan waxa ku dagaalamay NATO iyo maragtay wax la mid ah markaas weey marka adoo joogo korontadu ka tagayso hadhowna kan ka tagayaan what have you marka marar waxa jira ay wixii completely tagin laakiin say hanjeen ma aha marka qofkii hadlaa waxa u maleysa in music laga dhex garaacayo qulqul ba ka dhexeyeyso qofka adigana waa diga beelaysa qofka maqlaysi diga u maleeyeen mukta markuu heesta ku shineed mukta heesta wax xaliya waxa jira Cabdi Saaq heesta oo kiyaatigu bartay ba sidee aragayn marka hadlaysa daay mukta intaada naga guin heesaha marka aad hadlaayo waxa soo galaysa heesta kiyaatiga gurgur dhiyoor ma oo gabar yar oo la joogto waxa jira bahal yar oo aan u gadeeyo iska walwalaaqaysa hadba meel bay ku dhufanaysa marka waxba ma la halka ka soo saadhay weelata maybe waxa ku saaray Abdurrasaqo earlier ninki Idris and Arimbu ayo markaan damcayna la doodo ayuu xukuumad ku marsay waxa jira Abdurrasaqo ma Idris ma hayn it was not Idris fili space kano kan soo galay kano kale marka hada Idris sheegaya party la yaqaano ba meesha furay oo isleeyahay waa some hey communication party or something TV inuu sheegay baylata aniga loogada iyo insignia-da iyo marka ma notice kareen meeshaan in qolooyin wartabisa ama news media ay leedahay meesha ilaa waxay ku balansadeen some dignitaries dawladda ka tirsan weeshi waa soo galay salaam aleekum aleekum salaam ha Abdurrasaq waxa noo invite garaysna hebel iyo hebel laakiin intee noo iman wadaday ku soo jiraane arintan maxaad ka leedahay wax noocaas marka intaanan hadlin oo aanan waxaan ka leeyahay dhin ba gabadha yaru igu soo guuray gabar yar oo dhalay ba wax i tiray aba waxaan waxaas waxaas markaas waxaan ku yiri wariyaya inay gabar yar oo aan babysit garaynaya halkan ka jirta meeshaan gas speaker ki loogu talagalay lagu imaad gareeyay hadaan ahayn waxaan kugu sugayaa qofka ii soo socda waxaas ma si fiican oo dad loo la hadlaa
معناها نبى نبات قريب إدريس ما صوبه إدريس ما صوبه ده دوره ينو كوتشوا به لكن كصعب ما حتى مسواقي ما مركي إدريس ما واق أنا قعدت سوت أجي واق قعدت سوت أجي ورادو حتى فيري ما أكتهي نين كان كرهر ليا سدو أذيه وهيه لأويه هاي إذا سدو إنسان أويه هاي إدريس ما حتى أي شيء يا ده كي واقي إلى حد ليا إلى some function or some communication company هو تيجي هاي أنا هو حنو قبي one of those places كصومالي ولا كصوغلو أنا هو كصوغلو إدريس ما حتى السلام عليكم والعبد الرسال هو بدله يا هلا الكي وحذوري يا نضبش ليه لكن أنا وحن كوه مليني وأنا ده هل كان كشيء جاي هذا الكلام بس اللي لف سؤاله يكون هذا هاي وحن يدي عبد الرسول وحن كوه مليني يا قالوا دي تريدك كسيب ما ويلي إنه كويدي وارني وين يرو نلعب يهرب تعال الله تحسن إنتش كسينة يا وانو ما كيكوت ككوريدي ويسك خبطي ما كوه مليني يا بانر مركا قرو قريبة بدله يا هلا الكي هذا ما حد نوين يدريسه والله إسك خبطي ما هاي ما له إله بيجودوي ده كانوا وحبي مليجيان قد نكوسو دويان وكونسبيرسي اسك الاه با ايغاتا اسملاهين سمبلي markii waxay weydiyeen ba gabar yar oo aan dhalay baadar kareys markaas aan iri you know what intaan dad waaweyn oo u yeerateen aan babysit garayn laha tan yar oo dhalay ba babysit garaynay horta iga tag maya laakiin abdursaaq oo wa garanaysa la jawdi ba kala duwan moogtay rag badan oo kasoo jeeda dhanka wqooyiga waxa uu qaatay marka tiri gabadheedii baan entertain garaynaya they took it the wrong way they took it the wrong total way there's nothing wrong with saying I'm entertaining my woman. Who? What is wrong with that? Gregory, how you got there, Maka? Gregory, help me here. Ani, help me here. How you got there, Gregory? The shekel ara kene wa hal Abdursa. Eg, saga imke eg sinim. Arinta Abdursa wa hal esig sinim aruiri. Lakuh han kulei limabal la soy asubi berabish la diar sadi wa ha. Anu gu halu fele lo Abdursa kan ayule wani anu gu haula inan mar koraku balasalim. ilaa tii 40 ilaa tii u dhacday laakiin Cabdi Saaqan wuxuu leeyahay xisbiga ahaan baa arintii iga dhacday ministeriga haday saa u fasirmayna waa more power to me madidani fasirada ana series madidani ee midan deliberately u xushay ma ahayn walla consultant okay got it but like you have so no way na Cabdi Nasir sola oo waxa dhan ka galin oo ku sheegaya hadda where he's at I am in a little I'm with a significant other sawir ka soo qaaday oo tonight waxa la cashay macallinka dhe macallinka ugu dar macallin sola or professor baa ugu dar professor sola soo dhawa waxa ku shilame ugu dar I think it's very insulting you know when you have a title and you're entitled and it's I hate those kind of fools anyway you're right Gregory wan ku shilame ya saahib shudu ayamahan dadka qaras ku kicisa it's true I enjoy my life I'm retired I enjoy my life actually a couple of days ago I was in Nudist Beach in outside Cape Town between Cape Town and Port Elizabeth I was in Nudist Beach so you see Soomaali the social media ku jirta waxay doonayaan inay guriga kula maamulaan gurigaaga waxan ka wada the social media account some strange guy oo muduk iyo burca imeelas jooga wuxuu ku leeyahay walaalow muxuu ahaa sawirkan inanta kula taagan oo soo galay why would I even ask permission of Marek or stranger or Melkraju marka taas waa taas waxaan salaamaya gabadha oo qiimo badan she's very opinionated but you took the picture from behind oh that was very yeah kusa well you have to take it. I never show my woman's face anyway why would I show mataqana she's mine only I don't share with strangers that can maxayada qooqa haye social media ku jira dumar markay arkaan wash I never shared that I go as I say I was in Nudist Beach and I was nude completely and swimming around and doing whatever I have to do you see you don't live for other people walaalo you live for your life nawashada waxa hadda ka dhiga you do that last time markaan Istanbul kugu arkay you were in a local hotel $28 and I was staying $2,100 per night GB Mario then tagana lakin kafe baan islaabnay dadkan nama kala fahmin sidaan kala nahay adiga so you can never be me anyway waxaan salaamaya sahran salaamaya I'll stay at the double tree Gregory double tree next day markii aniga ii sheegtay meel ay ku jiro baalkan dilqaad dadka cunaa
$28. I was absolutely shocked. حتى واحد كبر قيسوم مال ميرا مريس إني سوري قلوا فتو. And I wanted to get to GB married in Guyana. ربي مركا حقا. You kind of embarrassed. And I didn't want to say this because you asked. But like Professor Solo, هذي لسكوفة أنا يديو. Define. هذي أدو كاو. Define ما. You're the man that never been to Colombia. I have been to Colombia twice. Listen, well, you went for obvious reason. I know why you went there. I don't want to go to that. Well, إيشي واحد مشو أدي. The white powder you have some. Anyway, I don't believe that. With seriousness, Gavada Sahar Hadaki was really right. I think I have a very big contact. If you ever come to Mogadishu Airport, you know, Hargeisa Shahbal is Kusia, you're Lindanani Wahasokara. Mashan Lindanan Major too. Hawada Gagarne is Dasano Squikta. Marka, you have to be very, very careful what you say. You know, and Marunis Abdanas Basahibka, I will completely ignore you. Like in Hadda, you are very clever because no one knows your picture except one person. That's me. No one knows your real name except for that. So whatever you do, you always try to be nice to me. So how do I put? Then can I have Raina? Yeah. Don't insult our intelligence. Had the American saw by. I think. A fair guy. Or Matagan had do this. I think we're good. After I'm at 20 years old, the Somali is sweeps in. I'm a bearer. I'll go both you. I'm a survey. Or how do I I'm a pilot. I'll go to Oboro. It's a positive things. Why on earth that came negative for the guy? The other were domestic yellow man, the other last anode, you air gabble, man, the other galman, F-16 man, F-18 man, man, migi, Ruska man, what the other domestic law to a guy. I know it's election time, most opportunity to fight then, like in any one coffer, the other for the first time. In Castor, Holoink and Ren Mogdisha, you the other more of South Africa, you Ekaswips and Angola, you. It's not a big deal. We're positive. Somali had done. We are blinded by prejudice and hatred. Hadi afar by lado Somali a meshal u tawbar ama afartan u tawbar oo bari diyaarada wadanka kala gooshay ay kahay wa gain gaina laakin qofka maskaxdiisa well the vast majority dadka ku jira mataqana social media they are under I'll probably say 80% IQ go there. They see everything in black and white ayo arkan waxay leeyihiin muusa siyaasadis ma ana kasoo jeeda muusa siyaasadis laakin de muusa siyaasadis ma han diyaaradaha waxa loo keenay reer Soomaali loo keenay. And I think it's a great thing to look in. Like in that Kayiri or last Anabal Horena, I think they should go to school and find out. Tankala Udam is Gregory. Another one is Nagana, Raksa Hebanai, very long time. You know, my cup of tea, Hadekutimado, intellectual debate in a politics. Adewahatai provocative Batahai, attention seeker Batahai, Tankala Udranawahai, Tahai, that Kahira and Gregory Melo, so Adam, Gregory Mabatana, Marin, so Mela, Hashega, Marin Buntran, Marin. Attention seeker Kusuari, attention seeker. Well, what syndrome? Attention seeking syndrome. Because they want it. And the only way to get in that group. Gregory Hatta, when I met him in Starbucks, somewhere in Istanbul, he was shouting, oh, the Minnesota for this. He was just screaming, Turkey, you can hear it. I apologize on his behalf. Oh, they Somali, or Dallin, or the American. By the way, Gregory. A very nice guy. Last time I saw, actually, I'm going to go and see him now. So don't June also saw that American. Gregory waxaan sugayaa soo dhawaynta airport-ka ururada haweenka wax garad ka salaadinta in airport-ka Ohio la istaago carbon la idigo heesaha uma taqaana wadnida la qaadan doonaya. Marka I look forward to seeing you, my bro. Aad iyo aad door soo dhawayna insha Allah. Yaa ku xigay Saciid. Assalamu alaykum. So aniga ma aha Gregory. Ha adiga wey. The only problem jira wuxuu yahay inaad ma geeyay deesaan oo deesi si fulan doonayaan inaad idin la sheekaysto ma garad ma doonayaan dhibaato abuuro markaa bal idinkuna xoogaa ku daraayeen dulqaada waxa Gregory jirtaa dadka reer Soomaaliland iyo Mareykanka waxay lahaan jireen ganacsi markaa waxyaabaha ay Mareykanku soo jireen Soomaaliland isku waxa kamid ahaa cudbida iyo haraga xoolaha Mareykankuna waxyaabaha dharka iyo laga sameeyay bay kamid ahaayeen materialiskaasi markaa dibba waxay uga soo iibsan jireen dhar waa 80 waxaan ka hadlayaa 1800s kii mid 1800s kii early 1900s kii haddaad eegto dokumentiyada waxaad arkaysaa 17 dekad oo Soomaaliland ku yaala oo shaqeynaya bariga badeecadii martay dugsiyadii ka baxay ayaa qoran marka Soomaaliland isku waxay caan ku ahaan jireen dad aad u xaraga badan bay oo dharka Mareykanka lagu sameeyay Mareykaani baa loo dhin jiray oo laga yaabo inad qaarkiin dadkiina waaweynay iyagoo la hadal hayo ama la sii xidhaad aad soo gaadheen Afrika kala markaa aad bay uga duwanaan jireen oo dad aad u xaraga badan oo xeebaha u duwiyey maryaha wanaagsan iyo xaal ugu yaqaan bay ahaayeen ka inta badan ma ku waxaan arkaa la yara badusan in Soomaaliland iska loo faanayo waa iska caadi iyo wax dunida ma ka way soo wada gaadhay ma garad aan waxaan inaan inta ku daro ninka leedo Gregory
Somaliland iyo Ethiopia heshiis bay galeen hordhac oo la filayo inay agreement inuu isku bedelo MOU memorandum of understanding baa imka jira marka agreement rasmi ah labada dal inay galaan ay tahay baa la filayaa inuu isku bedelo bishii koobaad ayuu dhacay heshiiskaas kowdeedii Somalia magacbay oo la baxday soo waxay tiraahdaa faragelin ay Ethiopia ku sameysay Somalia marka de waan fikiray waxaan isweydiiyay sidee ugu tahay faragelin Ethiopia ay Somalia ku sameysay waa meesha laga hadlayaa Somalia ba ma aha way tahay bay igu jawaabaan marka reer Somalia marka waxaan weydiiyaa goormay Somalia noqon Somaliland date ka halka markay dood umareysa intellectual debate ay gasho marka de aad hamina kind of debate ba bilaab throw everything at you sababta ma aqaano ay sidaa u tahay laakiin waa su'aal macquul ah meesha tahay magacan Soomaaliya goortii la bixiyay dhulka bixiyayba waynu garanaynaa waa documented dhulka imika la yiraahdo Soomaaliya unba Soomaaliya loo bixiyay magacu ma fidi karo ma kori karo ma beexaami karo gaar ahaan dhinacan Soomaaliland ridba soo celisa sharciyo divine ah marka xuduudka wixii dhinaca ka xig ayaa magacaalu dhinacan wixii xigna Soomaaliland baa la yiraahdaa marka magacan goor kan la gadeysho ka maray haddii weydiiso dadku maba ogola in xagga loo beero la isweydiiyo su'aasha ma fahamtay aggressorku waa Soomaaliya gardarada cida wada iyo faragelinta iyo annexationka uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya intaba Soomaaliya wada laba dal oo madax banaan ayay doonaysaa inay ikhtiyaarka ka qaaday tiraahdo ma heshiin karaan waay midna aniga leh dhammaantii ka kalena qayb ka mid aan leeyahay marka midna waa inaan anigu mas'uul ka noqdaa ka kalena kan waa inuu aniga wax iga weydiiyaayo day soo mara wax xasarad weeyaan caadiya arrintaas xaggan social media-ha reer Soomaaliya ma jecla doodaha caqliga kursan iyo aqoonta inay caburiyaan bay jecel yihiin ay narrative hal dhinac u socdo iyagu abuureen riixaan oo wadaan marka dee haddii la damco in arrimaha laga wada hadlana inta badan dad aydi soo dee iyaga gurmada inta badanna way leeyihiin oo ma suurto gasho somehow meelaha ay front tahay doodu in la wadaagana ma tagaan iyagu meelaha iyagu yihiin ama iyagu wataana kama ogola dood furan oo isqancinaya caqli ku dhisan sidaa awgeed in qoloba ay meeshooda mariso narrativekeeda ka waday de isugu biyasho maraysa marka dambe ila tahay Gregory waa ku soo celiyo maasanta aad iyo aad u maasantahay Abdinasir oo su'aalaha ku diyo cushada weyd waxa lahayd marwo oo siyaaxa jibaad ayaa invite kareenaysaa maxaa ku dhacay miyaa sheekadii iska damiyo la yiri hal iska ilaawo lama keenin karee markaas aan ogaaday Gregory soo la yiri saaxiib aheen accountability allah ya wuxuu dhahay 3 days xibki soo raa qabaraa dumarka islaam lama yiraahdo mar waa la yiraahdaa change your language adiga maxaa ka galay Larry walaasha urti kaasoo dejisay baan ahay okay don't forget that okay marka urti saameey qofkii shaaxa ku keenay kaasoo dejiyay inan kan Saeed, don't ignore my brother, okay? Saeed's my brother. Wala alo, Saeedo, maestro. Ima kaabana sinime, hena gudduminin gida arada. This is a problem question. You know it, Saeed. Maestro yara ina sugunimi, ima kaala isko wada kaaya. Wahan maestro isko, we all gonna fight. Qoriyana lasa baxena nagadda wala alo. Meel yara kala ino, we know the score. Yenan daga alame maanta, diiku yana ngu kain. Maanta dan qays ba la caayay we all made an agreement imin kaaban yara degnay inaga daa walaalo inaga daa Gregory I just came back is it still in the plans sorry say it again because waxa iga baxay markii aad su'aash weydiisay laakiin waxaan rabay kale mudanaha ma taqaana wuxuu yiri qoladeena qadadweynta reer koonfurta debate ma samayn karaan ma taqaana the narrative key qaadanay anigu ma munaafaqayo people know me from social media I tell as it is hadda Ethiopia memorandum ama heshiis lama saxto waxay la saxan kartaa kaliya sovereign nation if you telling me Somaliland was sovereign nation oo ma taqaana ka diwaan gashan all organization from Arab League to UN IGAD African Union then we can have a discussion laakin de inaan ku jiraa ma doonayso ciidada with respect to delusional ka in English language is something mataqana qof aadan ku oran karin laakiin qofka duu delusional aaminsan yahay that is the problem
waxaan kala ku xijinayaa laba riwaayad baa jirta adduunka ugu caansan, mid waa maadeysa adduunyada dadku ay matalayaan, midna waa T. Shakespeare oo ahayd Much Ado About Nothing. Marka haddii debate la galo oo aan ku galo debate-ka, in maxaa la yiraahdaa, waxaan aniga aaminsanahay that I can listen to you with respect to dhegeysanaya, waxaan leeyahay alla ilaahay Saciid waa nin macquul ah, aan dhegeysto hadalkiisa, I don't have no problem. Laakiin cidna hadda qof Soomaali ah